madaxweyne ku-xigeenka somaaliland mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil sayliici ayaa si cad u beeniyey in uu xidhiir dhex maray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka soomaaliya cumar cali rooble kaas oo la xidhiidha arrimaha xajka. madaxweyne ku-xigeenka somaaliland mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil sayliici isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan halka maanta u soo fadhiistay inaan kelimada yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madaxweynka arrimaha xajka. waxaan ummadda reer Soomaaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiir ah aanan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xilka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan wasiirka ka dhagaystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlaya oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Soomaaliland loogu talagalay siduu qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha ka celceliyey, taasoo sinaba qaranka Soomaaliland sinaba aanu qusaynin. mowqifkaygana wuu caddaa hadaan hay ummadda reer Soomaaliland 1970-kii sano u dambeeyey inaanan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. haddaba ummadda reer Soomaaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah iyadoo 1970-kii sano ee u dambeysaba indhaha ka lilisay, iyadoo sanadkan xukuumadda culimada iyo shirkadaha diyaaradooba go-aan wada jira ka gaadheen inaanan sanadkan Soomaaliland laga xajiyin maadaama oo ay Soomaaliland ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee Soomaaliya Soomaaliland la siiyey. haddaba waxaan shacabka Soomaaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee go-aanka qaatay inay ay dhinac dhinac mareen. wabillahi tawfiq. Qadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa. shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhisma ah, iyadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka. sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan. waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido. wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6 89 38 37 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.